الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، ما أنت وما لنتي أن أبلن سنين سؤاله مالك الجمعة إلا وتلقلي بشر رمضان سؤال شوه الرئيسي وحي الله ذهي وسؤال أسبوعي هاري قرال كيدي وموقن وايي ولو سعيلي وحانا هاي أمول سدح بلوضة وآن نوجين عنوغة هدانا وحان قاضي أور كالي أو لبا إلا سدح ويقة ويغسو دلمي وانا سومي جيري مركي هاري انتي رمضان كبا ما دام عنوغو آنو إنوغين وحان دريميا يعني وان سومي جري انتي هربا رمضان كما دام ان وحمل نوك ما انا علم انا نوجينين لكن هذا وحان دريم يا تمر درو صون كم حان كي لما سوق اللين كرا سوى شو اتا اكو مر هدا تيري وان امولي احنا ما انا نوجينين تامركا حاكم وقتا ان اموشو ay kaaga dhamaanayso marka uu dhiigu ka dhamaado. Dhiiga mar hadduu dhamaaday, salaadna waa laga rabaa, soonna waa laga rabaa. Haddana adoo xaalada ku jira ay waxa kugu timid xaalada inaad ilmihii soo ridid ama saqti baa yimid. Haddaba saqtigaa yimid sidaad meesha ku caddaysay ama ilmaha soo dhacay waa 2 ilaa 3 week, halkaa waxaa ka muuqatay ilmuhu ma abuurnayn. Mar haddaanay abuurnaynna dhiigga meesha ka yimid maaha dhiiggii salaadii soonka kaa celinayay, waad salaadaysaa waadna soomaysaa. Haddaba maadaama hadda ay isugu kaa tagtay 2 xaaladood, xaalad ah adoo muddo yar dhallaa oo umul ahaa, kadibna horey aad uur ka qaaday, ilmihii ay soo daateen tamar dare aad dareemaysid, dee xaalku wuxuu yahay inaad iska afurtid hadda dib dambana aad kasoo qallaysid. Maxaa yeelay hawshii ahayd radacna meeshii ma jiro oo nuugma ah, xamlina ma jiro uur ah, saa darteed tamar darada hadda jirtaay oo aan dareemi karo intay la egtahay mar haddaad tiri mar dhow baan ilma soo halleeyey, halkaa marka waxaa samaynaysaa hadda iska afur, dib dambe kasoo qallay biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Xukunkaagu waa axkaamtii aan wiiki hore soo caddaynay. Su-aasha labaad waxay leedahay, jamaacada ayaan salaada maqrib ku tukanayay, kor ayaan u aqriyey ragcadaho dhanba, faatixada iyo suuradda ka dambaysay kor baan u aqriyey buu yiri. Dad salaada igula jiray baa waxay yidhahdeen waxaa samaysa waa khalad, arrinkaa maxaa ka jira? Qofka hadduu keligii tukanayo inuu salaadii faatixada kor u qaado oo suuraddii ku xigta kor u qaado waa sida sunnadu ay tahay, waa darsigii hadda dhow aan ka baxnay. Haddaad imaam tahay inaad faatixada kor u qaadid suuraddana ku xigtana aad kor u qaadid iyadoo sunno, laakiin haddaad ma'muum tahay oo adiga salaada lagaa bixinayo imaam aad ku xiratid kor inaad u qaadid maaha, kor in loo qaada maaha. Daabitkuna wuxuu yahay alimaam Nawawi in yar ka hor wuxuu noo sheegay kitaabka markaan aqrinaynay Atibyaan fi aadaab xamalat alqur'aan, qofka isaga ismaqashiinaya, laakiin qofka miigtaada jira iyo kan bidixda kaa jira labada midka kaa horeeya kaa dambeyn iskaba daayo ma maqashiin kartid. Marka dadkaas way kaa saxsanayeen inay ku yidhaahdaan dadka ha maqashiin. Waxaan maanta ku baraarujinayay yar ka hor in innaga caada inoo tahay haddaan nahay Soomaali inaan aad kor u dhigno ilaa dadka ina dhibsadaan, taana waa laga fiican yahay. Adiga ismaqashii oo ilaa allaahuma in meesha markaas waxaan ama guux ka jiraan la maqdi karin maahan, laakiin adiga inaad maqashid. Dadka kale iyaga cagsiga sameynayo ah oo intay iska istaagaan oo bishimahaana dhaqaajinay iyaguna waa khalad. Marka labadooda waa inay u dhexeeyaan sida marka uu tilmaamay Al-Imaam An-Nawawi. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, shaq aniga oo safar ah ama safar ka imid bir Ramadaan na lagu jiro, bir Ramadaan idoo lagu jira safar ka imid, kadib reerkii ayaan u yimid xilli maalin ah oo maalinkii uu yimid,
anigu dabcan ma aan soonayn buu yidhi, maxaa yeele safar baan ku jiray oo nin safar ka yimid baan ahaa, laakiin xaaska oo sooman ayaanu imid, kadibna galmayna dhex martay. su-aashu walaalka weydiinaya waxay tahay, iyada kafaara miyaa lagu leeyahay, anigana maxaan sameeyaa? su-aal la mid ah ayaan raacinayaa oo uu leeyahay walaalku, ka waran haddii qofka isagoo sooman ay galmo ka dhacdo in ka badan hal mar. Labadaa su-aal waan israacinayaa. jawaabtu waxay tahay sida soo socota biidin illahi subxaanahu watacaala, oo sifatu soomi nabiyina waan kaga soo hadanay masalada iyadoo faahfaahsan. Wiigii ugu horreeyay ramadaan aanu duruusta bixinaynay, horta kow saddex arrimood baan rabaa inaan ku dhaho. arrinta koowaad waa arrinka kan ee ah bil ramadaan lagu jiro in la fudayso dhibta ay leedahay. arrinka labaad waa arrin khuseeya gabadha oo xukum gaarkeeda gaar iyada khuseeya aan u bixi doono. arrinka saddexaad waa adiga iyo axkaamta markaa kugu tacalluqda. kow, bil ramadaan in la fudaystaayo waa khalad. bishan sharafteeday leedahay, xurmaddeeday leedahay, laguma tuman karo qofka haddii dembi sidaasoo kale uu galana khatarteeda marka leedahay. markaan adiga kugu soo hormaro, adigu dabcan saddex xaaladood midun baa tahay. adoon safar ka yimid oo soo afuray, haddii aad timaadid gurigaaga oo halkaasoo galmo ay kaa dhacday, ilaan waad afursanaydee, taa iyada ah waxaa laga rabaa maalinkaas dabcan wax kafaara oo ku saaran markaa ma laha, wax kafaara oo ku saaran ma laha, maxaa yeelay maalinkan qallihiisa waa laga rabaa, dib baad u dhigatay, qalladaas unbaa ku saaran. maalinkaa dib ka soo qallayn doonta aadan soomin, wacalaa safarin facidatu min ayaamin ukharwa, laakiin wax kafaara ah adiga ku saaran ma laha maadaama aad afurayd. maxaa qofka markuu musaafir yahay oo afuran yahay, waxna waa cuni karaa, waxna waa cabbi karaa, noloshiisa gaarkaana waa loo ogolyahay. marka xaaladda koowaad, haddaad timid iyadoo maalin ah, xilli dharaaraa timid, waad afurayd oo soonka maadan soomin oo safar baad ka timid, galmadaasaa kaa dhacday, maalinka uma soo qallaynaysa. xaaladda labaad, hadday qofka hadduu yimaado isagoo sooman buu soo galay, waddadii buu kusoo soomay, gurigii uu yimid, galmadii baa ka dhacday, waxaa laga rabaa kafaara god kow iyo qalla labo. xaaladda saddexaad, xaloo kalaa soo gashay, subixii dabcan gurigaaga baad joogtaa inaad soonkii wadid weeye, maadan soomin, galma kaa dhacday, waxaa laga rabaa qallo iyo kafaara god. marka xaaladan adigu aad tilmaanta hadda, maadaama adoo afuran aad timid oo safar dartii, qallo unbaa laga rabaa, kafaara lagama rabo. waxaa kuu soo hartay gabadhii iyada arrinkan uu ka dhacay, haweeneyda muslimadda ah, iyadoo ay soomanta, ilaahayna wuxuu yihi watacaawanuu cala albirri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, wanaagga isugu kaalmeeya iyo alla ka cabsiga, laakiin xumaha iyo dembiga isugu kaalmeynin. waxay ahayd inaanay kaa yeelin, adigana waxay ahayd mar haddii ilaahay adiga uu kuu fasaxay inaad iyada faraha ka qaadid oo aad khayrkii mar haddaad odaygii guriga tahay inaadan ka fakerin uun keliya shahwadaada waqtiguu badan yahay. uxilla lakum leylata siyaam rafath baa ilaahay subxaanahu watacaala ayaad dheer buu meesha ku sheegay inaad sugtid baa ahayd. ama arrinka hadduu dhacay gabadhu, marka laba xaaladood mid wey, haddii aad khasab wixii kaga qaaday markaa iyada waxba lagama rabo, laakiin iyadu hadday sida culimmada qaarkood ay leeyihin iyadoo geeskeeda ka qoslaysa, hadday iyadaba kaaga hormartay meesha oo ay istuurtay, iyadana faraha laga kawinay, waxaa laga rabaa kafaara gud. waa fahmnay soo ma? hadday cooperation uu jiray ama iyadaba ku daandaansatay ama adoo kelmad intaad iska tiriba iyadaba ay hosh ma aragtay ilaahu ii bilow ay ka taagnayd ama ay geeska ka qosashay oo iyadu meesha kaaga hormartay, waa laga rabaa. waxay soomaysaa laba bilood oo xiriir. horta maxaa ka horreeya marka intaan laba bilood aynan ku aadin, waxaan u laabanayaa masaladii kale kafaara gudki intaan u iman ee iyadu la xiriirtay qofka. hadda ninkan wuu musaafir buu ahaa, xal buu ahay, yacnii ruqsuu haystay ama ruqsa markaba hortiil, ka waran qofka isagoon ruqsa
wax ruqsa aanu haysan ayuu galmooday. su-aasha marka waxay leedahay, hal mar ka badan buu galmadii sameeyey, maxaa laga rabaa? Laba marka waa kala qaadayna. Hadduu maalmo kala duwan uu sameeyey, maalin walba kafaaradiday leedahay. Inkastoo fuqahaadu ay dhahaan haddii tii hore isagoon bixin tan dambe uu keenay, maxaa laga yeelay jumhuurta waxay qabaan mar walba kafaara laga. Maalan maalinkii isniintuu sameeyey waa laga rabaa kafaaro, talaad uu sameeyey kafaara laga rabaa, arbac uu sameeyey kafaara laga rabaa. Laakiin isla maalinkii hadduu dhowr jeer sameeyo, soonkii markii hore uba buray, waxaan dambe gadaal ka imanay 10 jeer ha noqdeen hadday doonaan waxba lagama rabo, halkaa markii uba laga rabaa. Kafaaradu maxay tahay? Haddii saxaabiga nebiga u yimi sal allahu alayhi wasalam, yuri yaa rasuul allah, halagtu waan halaagsamay oo maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi waan galmooday iyadoo bi ramadaan lagu jiro ama anoo sooman. Kadib nebiga sal allahu alayhi wasalam tan uu yidhi addoon xore, markaasuu yidhi ma heli karo. Markaasuu nebiga sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi haddaba ma aragtay 60 miskiin quudi. Uu nebiga sal allahu alayhi wasalam yidhi ama 2 bilood soon. Dabcan waa xaalado kala duwan bay ahayd. In waxaa la hormariyey kow cidqa raqaba, 2 bilood ama 60 miskiin quudina way ku xigtay. 60 miskiin ee la quudinayo waa mid walbaba wixii markaa raashin u noqon kara inaad siist, ma kari kara markii dabcan meesha ay timaado oo ay timaado, haddana soonkii baa marka ku xiga. Soonkii muxuu noqonayaa marka? Inuu qofku uu sooma shahrayni mutataabicayn. Marka saddexdaas ma khasab baa cala tartiibi mimase cala takhyiiri, oo haddii la xoreyn waaye amaba uu heli waayo mathalan, ama allah mustacaan uu soonkii keli waayo, ma u gudbi karaa inuu 60 miskiin uu quudiyo? Yacni ilan tan unbuu heli karaay waa masale marka culimmadu isweydiiyaan. Dadku marka waxay leeyihiin sida almutayassar, maxaa sahlan? Maxaa ninkan saxaabiga waxaa laga soo sheegay inuu yaa rasuul allah wax kale miyaa igu riday soonkaas maahane. Markii loo keenayna nebiga sal allahu alayhi wasalam raashinkana wuxuu yidhi cid iga faqirsa markaa malaha. Ilmuhim gabagabadu waxay noqonaysaa markaan ka soo qabanno 2 bilood buu qofku soomaya, waa haddii maalmo kala duwan uu sameeyo. 2 bilood waa 60 maalmood, maalin kale uu ku darsado 60+ 120, maalin kale uu ku darsado 180, saasay u soconaysaa. Haddii kalena quudintii iyada, haddaanan xadiidkii isdaba marin kan horreeyey. su-aasha kale waxay leedahay, dowladda ayaa guri isiisay, haddaan gurigaa sii kireeyo qof kale ka sii kireeyo inuu la isiiyey, ka waran maxay diintu ka qabtaa inaan waxaana marka hore micnaha waan sii kireeyey buri dowladda guri siisay, waa qolyaha meelahan kamuunka iyo meelahaas, guri buu sii kareeyey, maxay diintu ka qabtaa buri. Diintu waxay ka qabtaa kamuunka kusiiyaad weydiinaysaa. Waxaa leedahay gurigaa isiiseen waan sii kireeyey, ka waramada ma ku dhici kartaa inaad weydiis? Hadday ku yidhaahdaan waan kuu ogolna, xalaal buu ku yahay. Hadday ku yidhaahdaan kolley kuma dhacdid inaad ma aragta weydiisid, waad ka baqan doontaay. Halkaa marka waxaa ka muuqato wixii nidaamka waddanka khilaafsan, ilan shaygan waa shay adigu asaxiday, system baa meesha ka jira, systemka waa inay sidiisa u raacdaa. Marka haddaad sidaa samaysid, haddaba markaas waxaad ku dhacday khalad baa ku dhacday. Marka adaa lagaa rabaa inaad masaladii iyada ahayd iyaga weydiisid, waxay ku dhahaan jawaabtu waa sidaas. su-aasha kale waxay leedahay, waxaanahay nin jooga magiciisu sheegay, wuxuu yidhi waxaan joogaa Muqdisho, ninaan saaxiib nahay iyo xaaskiisa ayaa xaaskiisa ku tiri sigaarka jooji marar badan, isna maanu joojin. Marka dambe wuxuu ku yidhi haddaan mar dambe cabbo sigaarkaas ama aan dhuuqo sakareedka waad iga furanta. Markuu saa lahaa buu yidhi isagu ulama jeedin inuu xaaskiisa fura, laakiin waxay ka ahayd un keliya inuu xoogaa iyadii uu ku dejiyo oo kalsooni uu ku beero. Waxaase dhacday ninkii inuu dib dambe sigaarkii uu ka cabbay, haddaba gabadha iyada ma furanta? Inkastoo aan jeclahay su-aalaha sidan oo kale ah ee furriinka iyo la xiriira inaanay bil wakaala ku iman oo qofka masaladu ay haysato inuu telefoonka soo dira ay tahay ama u yimaado,
ama meesha uu joogo culimmada joogto inuu weydiiyo u tagay inay tahay, laakiin iyadoo duuduuban طلاقه تعليق اه ايه اه شرطك كحرا هداد قريا كب حديد وات فرنت هاي هدا وحن سمي وات فرنت هاي هدا سمي وات فرنت هاي تعليق اسجا جماهير اهل العلم وحي قبان ان فرين كاسو دعيو. لكن شيخ الاسلام ابن تيمية رجلا من دعيه وحي ليه هدي ان يدي سكسو جوين وحنا هاين وكلي ان يدي اللي قد جيا ما لو عبسيه او كلام الكاس كفار جود أيوة لا إيمانية كفار جود كلا جوش في سورة المائدة أو إله سبحانه وتعالى أقول لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارة إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم احفظوا أيمانكم إن uu toban miskiin quudiyo ama uu maro shay waxay xiran lahaayeen uu siiyo haddii kalena 3 maalmood uu soomo mar kafaara gudka buu samaynayaa inkastoo adiga aanay ahayn inaad niyaddiisa ka warantid laakiin hadduu sidaa kugu yiri tan ugu sahlan ee guriga lagu ilaalin karo kafaara gudkaas waa samay su-aasha kale waxay leedahay ma rumaysan karaa ama ma cadayan karaa ilkaha maadaama dhiig badan iga yimaado anoo sooman dhiigga mar kasta oo aan isku dayo in aan cadaydo buu iga yimaadaa dhiigga sidaas oo kale yiridka ah ee dadka cirudka uu dhiigo hadday cadaydaan bil soon ama maalin soon soonkaasuma burin wax mushkilada markaa mala soonkaa uu kuu jira biidnillahi subxaana watacaala su-aasha kale waxay leedahay salaada subax hadday iga tagto hurday iga tagto markaan soo kaco haddaan tukada salaada ka waran salaadu hurdo way ku tegi kartaa halmaan way ku tegi kartaa miir dabool way ku tegi kartaa sida nebiga sal lay slam inoo sheegay laakiin caadadaadu waa inaysan noqon had iyo jeer in aad tiraahdeed hurday igaga tagtay maxaa yeele shaqada hurdo nagama tagto maalin iyo 2 jeer mushkilad male way kaa dhici kartaa qofka mar uu daalan yahay jirto aad iyo aad u daalan yahay laakiin had iyo jeer inaad dhahdi way igaga tagtay ama dadka qaarkii ay sameeyeen 2 mobile baa dadku wada wataane in la buuxiyo midka shaqada iyo midka salaada ilaahay amarkiis kan salaada u maqlay hurdadiis way weynta laakiin kan shaqada markii uu soo boodaya haddii arrinkaa dabcan caado u ka dhigto adigu haddaad daacataa hamidun keliya baad buuxinaysaa ilaan hadday salaada ku dhaafto wax kale ha ku dhaafeen marka haddii ay dhacdo wax marmarka qaarkii qofka waqtiga uu soo toosa ayuu salaada tukanaya sideeduu u maraya sunnadii buu ka hormarinayaa wuu tukanayaa wardigeeduu aqrinayaa inteeduu sameynaya waa haddii markaa daruuradaas ay jirto su-aasha kale waa su-aal iyadoo maamul la xiriirta casharada tafsiirka iyo kuwa kaleba waxaan codsanayaa telegramka markaa dabcan طلبكم حنو قدبنا ولا لها ما بيج كما مولا إن أي مركا أرنكا أي كفا كاران وضطكو تلقرام بي عصانا يعني وحلا ميدا سؤال شكال وحي لا ذهي هوانكا أوركا له يكوا المه النوجية هدي أفران محالة قربة وانصو شاقني أرنكاس ويجي هوران كاكسو أخذن لي وحاني ري فتاوي فربضان يوضا يجيرتا هدانا تنفيدية إني بحيني سؤن بانقاضن لي لبدا قلبة hadday noqon lahayd haweeneyda midda uurka leh ama hadday noqon lahayd midda ilmaha nuujinaysa su-aasha kale waxay leedahay sheekh waxaan ku weydiinayaa gelinka dambe ma la meeran karaa ma la qubaysan karaa adoo sooman waxba kuma jabna waqtigaad doontid waad qubaysan kartaa waad meeran kartaa su-aasha 11aad waxay leedahay kitaabka qur-aanka anoo jiifa ma aqrin karaa ma marka qaarkii fadhiga ayaan ku daalayaa ama xanuun baaban dareemayaa waxba kuma jabna ilaahay subxaanah watacala wuxuu aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim adoo taagan waad aqrin kartaa adoo fadhiyan waad aqrin kartaa adoo sandeecsan ama dhabarka maaragtay sariirta ku hayan waad aqrin kartaa intu waxba kuma jabna su-aasha kale waxay leedahay
waxaan ahay qof dhalinyaro ah oo jooga Soomaaliya. Marka hore sheekhow, waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo ducaysid. Waxaa inta badan culays iga saaran cibaadada, anoo qalbiga ka jecel ayaan haddana marmarka qaarkii ma samayn karo. Ilaah baan baryaa, waan ducaystaa mar walbaba, aadna waan ugu khushuucaa. Laakiin maalmo kadib waxaan arkayaa anoo halkii ka sii miisay, buu leeyahay. Tabcan waad fiican tahay mar haddii aad dareemaysid nuqsaanta iyo gaabiska kaa muuqda, waana ay wanaagsan tahay inaad gacmaha ridatid oo ilaahay subxaanahu wa tacaala aad baridid insha allahu. Ducada oo dhan gadaal baan u dhigaynaa, dad badan baa duca soo dalbaday inaad gacmaha ridatid. Laakiin ha isdhiganin oo ha dhihin shalan ilaahay baryay, haddana meeshii baan ku soo laabtay ha dhihin. Adigana waxaa kaa muuqata towbadu waxay kaaga baahan tahay shuruudeedina la timaado. Shuruudeedu waxaa ka mid ah dembiga faraha kala baxa, go-aan qaado, diddama hagu soo noqonin, wax bini aadam haddii ay tahay neceli. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa ma celiyo hadduu gacmaha rito. Marka ducadaadu ha noqoto duco dhab ah oo kaasoo go-day oo sida ay tahay usoo baxday, waa inay noqoto oo gacmaha rido oo ilaahay subxaanahu wa tacaala bari. Waxaan ilaahay marka kaaga baryayaa in ilaahay ku waafajiyo oo waxaad jeceshahay ku siiyo, oo qalbigaagana uu ku soo duwo cibaadada, xubnahaagana ku diyaara ee guti in ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo. Su-aasha kale waxay leedahay, marka aad cibaadaysanaysid ii soo ducay, dhowr arrimood iigu soo ducee. Ninka waa nin khatare, saddex arrimood buu isdul saartay. Wuxuu leeyahay kow, in ilaahay shaqo wanaagsan oo arsaaq xalaala leh ii sahlo. Kow, in ilaahay ii siiyo zawjad saalixada oo aakhira iyo adduun aan ku qaboobo ama ku indhaqaboobsado. Saddex, waxaan ku imtixaananahay, buu yidhi, shukaansiga dumarka. Marka in ilaahay subxaanahu wa tacaala iga madoobeeyo ha laygu soo duceeyey, buu yidhi. Horta kow, ilaahay subxaanahu, maalin jimcana waan maraynaa, bacda salaati alcasarna way tahay, waana la sooman yahay. Adiga inta kale horta khayr allahna waafajiyo, intan dhegaysanaysa, intan dhegaysan doontaba dembigan allah dhaafo, qof wal muraadkiisa allah sahlo. Kow, ilaahay kuu sahlo shaqada aad weydiisanaysid oo xalaala, ilaahay kuu sahlo. Kow, zawjad xalaala na allah kuu sahlo, ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku waafajiyo. Adiga inta guurdoon ka ahba ee hawada naga maqlaysa iyo kuwa na maqli doonaba ilaahay subxaanahu wa tacaala ha waafajiyo. Laakiin arrinkan aad sheegtay inaad balaayo ku qabtid shukaansiga, oo nin imtixaana aad tahay, haddaadan joojin waxay galfan kartaa ducadan tirada badan ee lagu ducaya ama adigaad ducaysanayso ah risqa xalaal ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo. Waxay kaloo hawada kala bixi kartaa zawjada xalaasha aad raadinaysid, yacni zawjadan aad raadinaysid iyo shaqadan xalaasha ah iyo dantan aad leedahay waxaa lagu gaaraa wadda xalaala. Marka mar haddaad og tahay hadalkan tirada badan uusan faa'iido lahayn, dumarku way badan yihiin, habluhu way badan yihiin, middaad istiraahdid tan baa munaasab ku ah. Dabcan guurka markaad gelaysan, laba arrimood waa muhiim: istikhaara, istishaara. Istishaara dadka la tasho, istikhaarana ilaahay la tasho oo ilaahay khayr weydiiso. Istishaarada informationka dadka weydiin, yay isku galaas ahaayeen, yay daris ahaayeen, yay xidid ahaayeen, yay xigta ahaayeen, horta informationka halkaa kasoo qaado. Adoo informationka well equipped ah oo information walbaba haya, haddaad isiraahdo qofkan waa qofkaad raadinaysid laakiin weli shaki uu kaaga jiro, tuko labada ragcad, tuko kadibna ducadii ku ducayso allahuma ina astakhiiruka bicilmik waastaqdiruka biqudratik, hal mar baa kugu filan inaad soo celilisid maaha, kadibna hore u dhaqaa. Laakiin haddaad mid walbo kaasoo horbaxdaad, waan ku shukaansanaya. Shukaansiga tirada badan horta waa been, adna been baad isu sheegtay, iyana been baad u sheegtay, waqti waa iska lumiseen labadiinaba. Maanta dhanna inaad maaragtay qof inuu maaragtay tago, haddaad maanta meel maxal tijaari intaad gashid omar barfuum haddaad soo qaad beef aad ku siisid mid kale adoo le mid baan gadanaya, ninka meesha furku kugu tuuranayo, maantana testi ku jirtid maaha, waa la gartay 1 iyo 2. Le maalin walba haddaad soo laabatid aad dhahdid waan testeyn waan baxnay, maalinta kale wuxuu ku dhihi doonaa niyo meeshaan waxaa rabtaa si qooto qoota inaad barfuumka ku marsatid, bax buu ku dhihi doonaa. Haddaba dumarka kan ama hablahan been ha u sheegin, midda aad is leedahay waa munaasab,
قال إلهنا تلا صار بإذن الله سبحانه وتعالى وحان لغوهم قوبين وحا كمدا وقورك وطبعا إسكو مانا توصان وحي إلا مركات قرستين بوين لكن هذا الربا قف برفكتية تتا إله سبحانه وتعالى ونباك وفجنكر مركا سياد وقارت دانتا هذا دا عرب بدي دا عدن وحا كمدا دو مركا إيشو كان سيقو دا إيشا كذا انترا دا بضان إسكا جوج موحا لأن الله كان مدو بيو الله كان مدو بيو لكن مدى أدربتد وإله سبحانه وتعالى وكو عالفي كلمة كو الله ذا كلمة كام مذوبين يوحنا دي ذا ديك الإنسكرين كدو كام مذوب هذا إن الدجور بقول دقائق بعد ماركو حلا نبي داس إله سبحانه وتعالى هكوا فجيو سؤال زي كلام حلا ذاي وحن جعلان لها إن ها معركتي إن سؤال جاران لا يهوي تي ولا يه قفك كان سائلك نمبر كيسن وصاق قري طبعا ما ملكه يجا أركي سؤالشان مركا ما ملكان وديني قفك سؤال شيء سجارك سؤال حوشو سؤال شيء كلام حلا هذا هاي هبينكي مركا عن سيحان ويا يا وحن يودا صانك هدنا مركا يود وان سحورتا سحورتا مركا عن سحورتا كدي بقى تشويش يقفر مبوير نيادة مصحبة صح ما هن مية ما هدا مية سوي من ربتا مش سوي من ربتيد مية سؤال بضن بقى يقول إيمان يبوير مركا وسواس كاس ما من قال كيف حد يعكر تحت أنبياء التاريخ ذا مركا لقى شيء كان يقصوين كده وسواس باب يسوع جلوية وحياة فاول حن بكون فكره لين كان هرتكو الله كو عافيه هولو ين بكو حيسته شيطان ككيسة وينه وكو دول ما يريسانيا وكو هدان كو هرمرو حكم كأه مر هدان سحورتي وادن جيستي اما شيطان هكو لها دلو اما يوسم كو لها لين ها اجيبين هده جيسن هرأسو شيطان كو طبعا مركو اركو دادكو اللب قفك فاسقان فسقكو وسهلا مركو كاقوستو أو وحو كوسمي مركو وكو أركو إنا أهل الدين تاي أهل الصلاة تاي وقبادي أهل الحجاب تاي أهل القرآن داتكو أيهين هالك إبادة دادو أي تاب كاسو قليا نينك أهل الصلاة كسلاة كاسو قليا ماذا نحرم بكلي ما أنتنا الله أكبر داد قري ماذا نك الله أكبر محرميس كان قرآن كاو حولي ماذا نقرن ما أنتنا شتكي بات كتكت ما أنتنا آياد ودول تاقي ما أنتن ويسدي وقف كل الله بنا ما أنتن ويسيس ويكبرت وشكينيا شيطان كان مركب دوت تاجن هذا ما مركب حلقة جب هنيها كوا إنا شيطان كي أعترض عود بالله من شيطان رجيم إنا دهديت هراء وسعو هأوجو جنب ما أنتن سحورا وان سحورت ما أنتن يسن وان يست مش شيطان ماكو خص بكر إلا في قهدو أيده ضدك وسواس كبضان مركب حمام كجلا يان ضد بام مركب حمام قال ما أنتن بيسا يسوي سيرني أو يقول له مرك مرض أمي وحسوك قارتي كاسو كلوحة لير كو انت هذا نقليم بيه اسكو سيري عديه اسكو فردي قل مركو شايدان كو يراد بيه كسوك روحة هذا بيانتا وعني ما حد يقول كان كاتل أنا بيسكو شوبين تا مركا إذا حالك هو أما قصص أنبياء مركا لغا شاكي أنبياء إلهي إلهي سبحانه وتعالى أمانة شايدان إنو سكو وسواسين وحكستو كوكو كانانا هاو جوجين ولذلك وحا قلبي أكو صلو لكن آذان كوهدلين اعتقادنا أن سرقين إلهي سبحانه وتعالى كو مقبني بإذن الله سبحانه وتعالى بل مرقى قاركي الشكوك تقاركو صريح الإيمان بالنبي كو تلمامي وح مشكلة ذا مركا عملا لكن أذوه هراء أسوع وسواس كترى ذا بضان أسباب باكيني كرا أسباب تكيني كرتوا محي إني ويسدى ذو يرتهي إن عبادة ذو يرتهي وحاكلو كيني كرا قفك هدوسا قوسا وسواس كو بدين هدوه قوسا أما با لا روح يكلم قيهن مدو وسواس كو بطا سادرت هذا من غورسن سدا ودقسيا بدن غورس وسواس كحكا تغى هدي لغا مقيهنا تيغر غوسو مركي بعد بيد الله سبحانه وتعالى الله هكو فجي سواس كلو حلا هذا هي اللوح المحفوظ ك ميا لغو قري حمانته اسمين دونت وانا كا اسمين دونت سدا ان معسي كا دي دونت ان وانا كا دي دون وحل بي قرين وإله سبحانه وتعالى إساق الشيء اللوح المحفوظ كأنه كقرين وحا إزبدلينا ما هاللوح المحفوظ كأنه كقرين مركو إله سبحانه وتعالى يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب أم الكتاب أصل اسمه بدله لكن وحا إزبدلاي وكتبت إي ملائكتا قعانتا كوهيس صحفتاس صحفتاس ويقف مركو الدعاء بضيو سيد عمر الخطاب لقى سوحيكتو اللهم إن كنت قد كتبتني شقيا فامحو عني واكتبني سعيدا إلى وهداد إيقرت إنان
noqonaya mid isagu shaqi ahlu naara, ilaahu iga tirtiri, ahlu janna iga dhig. Suxufta waxay malaa'igtu gacanta ku haysay beddel baa ku yimaada. Halkaasaa lagu xambaaraya marka nusuusta ku soo aroortay mathalan qaraabada oo la xiriiriyay inuu cumriga ilaahay ku ziyaadiyo, in ma aragtay sadaqadoo kale nin ilaahay ma aragtay cumriga uu ku barakeeyo ama uu ku ziyaadiyo, waxyaabahaasoo dhan halkaasaa lagu xambaaraya. Macaasida iyo daacada qofka ka dhacaysaaye looxulmaxfuudka azaliyan ilaahay subxaanah watacaala wuu yaqaan addoonkiisa inuu fulaan caasi fulaan daaic inuu yahay, hebel inuu caasiyan hebel inuu daacad la imaano ilahay wuu ogyahay jalla wacala. Wallahi almathal lacala, maanta haddaad adigu macalin ahaan lahayd kalaas aad dhigi lahayd, professor aad ahaan lahayd kalaaska dhigi lahayd, tobanka arday ee mar walba ku hor yuurarta ee aroor walbaba iyo galab walbaba aada hor taaganta wax u dhigtid, waad kala garan kartaa kan actifeka ah, kan jawaabta saxa heli kara, kan qishay, kan isdabamari, waad garan kartaa. إلهي سبحانه وتعالى المثل على ألا يعلم من خلقه اللطيف الخبير نول بهلكو كدن بين دون إلهي سبحانه وتعالى وأجي حديث كينا 40 كنا وانكسو تابني إسابة مركافة فاصا سؤال شكل روح الله ذهي وحن فيلا إنا تاتي تضبي تمناد نين كان كين يكسو قري مجعيسو الشاقي وحيري أرضي مقع مركلا مشيقي محالة تاتي كان ماشاكو قرن ساني كاقا فشل من ardayda haddii mudiirka mudiirku waa ninka rectorka ka ah ama principalka ah ama directorka amaba iskuulka haysta, wuxuu yidhi ardaydu haddii mudiirka ay ka rabaan inuu imtixaanka shahaadada ay ku qaadan lahayn u qisho, qish buy ka rabaan. Marka say qishka u helaan buy rabshad bay kicinayaan, marka buuq bay furayaan, kays bay abuurayaan. Kadib macalinku wuxuu ku khasbanaanay uu yiri war aan heshiin kayska markay abuuraan, kadib wuxuu leeyay war aan heshiin, hadday heshiiskooda ka dhigaan oo yidhaahdaan waayahay waa inaad imtixaanka noo ogolaataa inaan qishno, kadibna mushaf intay keenaan oo yidhaahdaan dhaaro inaad noo qishaysid, dhaarta hadduu dhaarta ma dembibaa? Halkaasuu marka walaalka su-aashiisu halkaasay kusoo biyo shubatay. Intaan dhaartaa la aadin, kow ardadu laba dembi bay ku jiraan. Dembiga koowaad waa kaayos bay abuureen oo fawday abuureen, waxaasuna islaam maaha. Dembiga kalena waxay u socdaan inay wax qishaan. Biri ka maalin wuxuu rabaa inuu yidhahdo macalin baan ahaa, ma iskuulkaasi shahaado ka soo qaatay, dhakhtarba uu noqdo oo macalin uu noqdo oo daaci uu noqdo oo qaadi uu noqdo, bayskiisuna saa u fashilan yahay. Nabiguna wuxuu yidhi man tatababa linnaasi فقتل فعليه ديتهم وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن صح قفك ضدك دختر إساقات ديك إيد ديلا ديلا ولا قربا شهادة آذان لهين هذا سوء قادة امتحان كان أضاف فوضضا إبوقا إمظاهرات كان إموشنكين كان كوك قاتي هذه شهادة لغوصي شهادة سوء بوك ووحد قادة تيوى حرام شلنك أدكو شقيني سنكوما بانانا محايل بين بعض مضغو شاكتي قضبك كلاي دنبك سد هذا كجب تمام حيث qof baa dhaar beena ku khasbaysaan saddexdaa dembi idinka idin haystaa idin markaa idin hor taagan yihin, ama macalinka isagu ma banaana fawdo kasta haddii la sameeyo ma banaana inuu been ku dhaarto, hadduu been taa uu ku dhaartana inuu oofiyo ma banaana. Marka macalinkana halkaas dembi baa ka haysta, isagoo isla shaqadaada wado galaaskuusan buuq kugu furmin, hadduu arrinkaa u sameeyo dembi weyn markaa u galay, marka ma banaana. Marka intaan laga hadlinba macalinka dhaartiis intaan laga hadlin, horta kow inaad samaysa ma banaanta ma banaana. Su-aashan kale waxay leedahay marka shaqada aada laba wada ayaa jirta, wada caadi iyo wada qubuuraha dhex marta, marka midda qubuuraha dhex marta ayaa shorti ah ii dhow taa haddaan ka haddaan mara ka warrama. Sideedaba qubuuraha in la dhex maro waxba kuma jabna haddii taxafud uu jiro, waa inaad is ilaalisaa, maxaa yeele qabri qabri ku dhegan male masaafo yar baa u dhexaysa, injis baa u dhexayn kara hadday doonto, halka adoo is ilaalinaya haddaad dhex marto waxba kuma jabna. Keliya ha ka tegin qubuuraha dhex marisa hadday muslimiin yihiin, salaanti ha ka tegin, haddiise gidaar uu kaa xigo kuma khasbanid inaad marka salaantid waa iska gudbi kartaa. Marka waddo waad ka dhigan kartaa, laakiin waa inaadan ku dul istaagin oo qofka dhintay xurmadiisu leeyahay. Su-aashan kale waxay leedahay qur-aanka marka la aqrinayo in la jiidjiido lagu luuqeeyo sida habka ay masaaridu akrinayaan oo kale, Shacabdi Baasid oo kale
dhegaha iyo markaa farta la gashto diintu maxay ka qabtaa? In yar ka horba waxaan u maleynayaa inaan ku xiiqnay markaan ka hadlaynay at-tibyaan fi aadaab xamalat alquraan masalaasan, maanta aan ku hadlaynay bejka 85aad, baabu istixbaabi am faslun fi istixbaabi taxsiin asawti bilquraan, masalada hadda mar aan ka hadlayno wey. Masalada iyada ah alimaam anawi iyo almaawardi qaadi alqudaad way soo afjareen, waxay yidhaahdeen waa inay bayna atafriita waalifraati noqoto, ka badbadin hadday timaado oo muduud aan jirin meesha uu ku soo daro, ama mad la rabay oo waajiba uu gaabiyo, ama xarakaad aan meeshuu ku jirin qofka hadduu ku soo daro, ama xarakaad la rabay hadduu meesha ka gaabiyo, in ay reeban tahay bay culimmadu sheegeen tamtiidkaas in la diiday, laakiin haddaana ahayn waxba kuma jabna. Marka hadda cabdilbaasit habka u aqriyo hab runtii aad aad u qurux badan oo de inuu dhagaha farta gasho waxyaabaan iska farsamada ah oo neefta uu ku jiidayo oo kaleba meesheedii adigu dabcan soomaaliya waan iska nahay oo ma aragtay neefta dheer iyo hawsha maba haynaba iyo jiiditaanka oxygenkeenaba iska si kale ah, laakiin haddii adiga aad codka ku qurxinayso waxba kuma jabna. Waan ka soo hadalno kale kitaabka oo darsiga ugu dambeeya waad u laaban kartaan maqaamaadkan kala duwan iyo alxaantan kala duwan. maalmahan dhan baan ku xiiqnay masalada iyada. su-aasha kale waxay leedahay waa su-aasha 20aad baan filay inay tahay, waxaan jeclahay inaan barto kitaabka iyo sunnada, miigi sheegi kartaa dariiqada ugu wanaagsan aan ku baran karo? horta ilaahay ku waafajiyo niyadaada khayrka adiga inta kale khayrkaas raadinaysa dhammaanteen, allahna baro. qofku waa in kama soo harto takhtiit, waa in barnaamijkaagu degan yahay. yani maanta iskuuladan hadda dadka la dhigtaayo takhtiit bay leeyihin maadada sanad koowaad la qaadanay, tan labaad la qaadanay, tan saddexaad. adiga koow horta waxaad raadisaa markaad ilaahay aad aad u baridid, kadib raadi nin sheekh aad ku kalsoon tahay, kadibna la fariiso waxaad tidhi halkan ka bilaabaa. anugu haddaad iweydiiso waxaan kaaga bilaabi lahaa horta qur-aanka meel saar. qur-aanka aqrintiisa waa inay kuu fadhido, haddaadan xataa xifdihii karin shanta uga hooseysa xifdi, laakiin inaad xifdisid baa wanaagsan. adoon qur-aan xifdisanayn inaad barashadii bilowday waa laga wanaagsan, laakiin haddaan waqti ay kugu qaadan karta aqrintiisa ha kuu fadhido. kow, maxaa yeele waxa la baranaya waa diin, qur-aankana waa asaas. laba, caqiidada iyada dib ha u dhigin. markaad aragtay inaad qur-aankiina aqrin kartid, caqiidadiina ay kuu saxsan tahay, inta waajibka ah maxaa sideed u tukan lahayd, seed u soomi lahayd, seed u salaadi lahaydna soo hormarso shanta barnaamij oo shanta axkaam tiirarka islaamka kooban. intaa markaad ka baxday kadib, cilmiga saddexaad aad bilaabaysid, yani qeybta kowaad waxaan ihi qur-aanka iyo caqiida wada socda, qeybta labaad waxaan ihi baysigii aad baran lahayd, qodobka saddexaad ha noqdo luqadda inaad baratid, hadday noqon lahayd naxwigeeda iyo sarfigeeda. luqaddana habka loo barto, habka ay soomaalidu u barata maahan naxwaa la aqriyaa iyo sarfi baa la aqriyaa, maahan qaado koors luga carabiya, qaado 6 bilood qaado, sida ingiliishka iyo faransiiska loo barto. markaad baratid kadib oo luqaddii aad ku hadli kartid, aad qori kartid, heerkaa markaad gaartid, naxwaha ku mashquul, laakiin naxwaha inta beyska un ka qaado oo waqti badan uusan kaaga lumin. su-aasha kale waxay leedahay, dabcan qofkii faahfaahin u baahan barashada cilmiga sharciga iyadoo ah baa jirta oo muxaadaraa na soo martay, waxaan kaloo ku weydiinayaa gabadhanu ay leedahay bisha ramadaanka ah marka lagu jiro dhiigga 7 maalmood isagoon iga go-in, isaga oo aan ha isagoon gaarin de, yani mathalan su-aasha haddaan fahmay, dhiigga markuu ku dhaco waxay aaminsan tahay walaasha su-aasha soo qortay inay ku khasban tahay in ay 7 maalmood sugto. marka waxay leedahay haddii dhiiggaasu igaga dhammaado 4 ilaa 5 maalmood, markaa maxay diintu ka qabtaa ma tukan kara? haddaba dumarku isku mid maaha, midna 7 maalmood buu gaaraa, midna 5 buu gaaraa, midna 4 buu gaaraa, laakiin qasab maaha 7 maalmood inaad sugtid, qasab maaha. haddii uu habeen iyo maalin uu kaaga go-o, salaada horaad ka bilaabisa, 2 maalmood hadduu kaaga dhamaado horaad ka bilaabisa, 7 lagu sheego inta ugu badan oo la sheego wey, laakiin qasab maaha inaad 7 aad sugtid maaha. maxaa yeelay dumarku kala duwan, midna maalin habeen buu kaga dhammaada, mid buu 5 maalmood kaga dhammaada, mid buu 7 maalmood kaga dhammaada. adigu marka uu kaa dhammaado kaa go-aba horaad ka tukanaysa inaad sugtid maaha. su-aasha waa hadaa sida ay tahay aan u fahmow. su-aasha kale waxay leedahay, haweenayda ama gabadha markaanay lahayn
aan lagu lahayn soon iyo salaad oo ay doonayso inay cibaadaysato, maxay qaban kartaa? Yani ma tukan karto, mana soomi karto, laakiin oo xayd iyo waxbaa jira, cibaada noocee bay ay samayn kartaa? Ma ducaysan kartaa? Ma tasbiixsan kartaa? Qur'aan ma aqrin kartaa? Dabcan haddii gabadhu aanay daahir ahayn, cibaadaad fara badan baa u furan, tasbiixdii, tahliishii, ducadii iyo qur'aankii oo ay ka aqrinaysa mobile ka aqrin. Maxaaba khilaaf ku geliyay? Imaam Malik baa yidhi iyo hebel baa yidhi, maxaa ku geliyay? Mushafka waxaa soo qaadataa, mobileka soo qaado, ama waxaa soo qaadataa iPadkaaga, halkaa ka aqri biidhnillahi subxaanahu watacaala. Intaasoo dhan waad samaysan kartaa. Su-aasha kale waxay leedahay, gabar baa waxay leedahay, aniga iyo ninkayga haddii habeen Ramadaana aan sariirta wada tagno kadibna hurdo inala tagto ilaa 8 subaxnimo aan soo toosan, maalinkaas soonkama noo jira. Waxaa su-aashanu ay tahay, dadkan waxay rabaan inay soomaan laakiin janaabay galeen, oo sida ay gabadhu leedahay xalay baa sariirtii la wada tegey, ilaa waagu uu ka baryana maayan soo kicin, salaada subax halkaasay ku dhaaftay, 8 ama in ka dambay soo tooseen, soonkaas uu jiraa. Waxaan ka soo hadalnay sifatu sawdinnabiy markaan ka hadlaynay gabadha iyada oo xalay dhiigga uu ka go-ay oo la rabay inay meerato, haddii ay soo toosto maalinka kale oo ay hurdo la tagto oo noocan ma, soonkeedii inuu jiro. Qofkii isaga oo janaabo qaba waa bariista nay soonkiisa inuu jiro, laakiin adigu uu salaada un baa ku saaran. Laakiin hadday xaaladaasu dhacdo adoon ka mayran janaabadii ama idinka oo aydan ka qubaysan, haddii uu waaga idinku baryo oo salaadii fajar la dhaafo, soonkaas waa idin jira, waxba kuma damna. Su-aasha kale waxay leedahay, su-aasheedu waxay tahay, lacag xaaraana ayaan ku gatay buu yiri mobile, haddana ma haya lacagtii. Lacag xaaraana ayaan waxaan ku gatay mobile, haddana ma haya lacag aan isaga gudo lacagtaas xaaraanta. Marka ma haysan karaa mobile-ka inta aan lacagta ka helayo? Waan kala qaadayna. Kow, maadan caddaynin lacagta xaaraamta halkay kaasoo gashay. Ma waxa tooya, ma wax riba kugu soo galaa, ma qof intuu deyn kugu yeeshay aad ku dafirtayba? Horta ma cadda masaladaas. Kow, laakiin haddaan ku hormaro diilkan idin dhex mara adiga iyo ninka mobile-ka beecinaya amaba shirkadii amaba dukaankii, diilkaasu diil saxa wey, maxaa ninka meesha jooga kuma khasbana xoolaha halkeeka kanta inuu ku yiraha. Saa darteed horta mobile-kaaga habkaad ku soo dhacsatay waa hab xalaala, oo beecaas waa sax, oo beec xalaala kugu yimid. Ama xoolahan soomaa lagugu leeyahay waa inaad sida ugu dhaqsiha badan aad celisaa. Haddaadan qofkii u sheego waxaad tidhaahdaa lacagtaas aan berigaa kaa qaatay, saanna way dhacday, haddaad mobile-ka u qaadanaysan waa kan, haddaad isugaysa aan kuu keenayn waa kan, waa inaad sheegtaa. Marka maadaama aadan ii sheegin masdarka xaaraamta kaasoo gashay, sida aan u xallin lahayn hadda kama hadli karna. Laakiin waxaan kuu sheegaya, isticmaalka mobile-ka aad isticmaalaysid, haddaadan mobile-ka lafsad ahaantiisa aadan soo xadin ama si khalad kugu soo gelin, laakiin lacagta un ay tahay diilka aad meesha marto waa diil xalaala, laakiin lacagta waa lagaga fadhiya inaad gubisid wey. Su-aasha kale waxay leedahay, qaybteeda hor waan kasoo jawaabnay, qaybta dambeeti waan kasoo jawaabnay, qaybta saddexaad adoo qubaysanaya haddii dhegta biyo kaa gala soonka waxba kuma jabna. Su-aasha kale waxay leedahay, haddii nin weyn, waxaan ku su-aalayaa, nin weyn hadduu gabar aan qaangaarin farjigeeda manida ku daadiyo ama labada farji ay istaabtaan, miyuu sinaysta ninkaas? Danika kan kow child abuse buu ku dhaco, gabar aan qaan gaarin buu aaday. Waa midda labaad, waa nin weyn ilaahay subxaanahu watacaala inuu kaga baqay ahayd in maanta yaryar meel jooga la faraxumeeyo iyadoo xataa ay reeban tahay kuwa isaga asaagiisa ama kuwa waaweyn ee waxgaradkaaba, haddana inuu maanta aado waa dembi aad iyo aad weyn. Yacni inta aan axkaamtaba laga hadlin, dembigan how huge, inta uu la-eg yahay oo ballarka uu wato iyo baaxadda uu wato wax la tasawuran kara maaha. Ilaahay wuxuu yihi walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan, war hau dhowaanina eeriyadeeda. Marka maanta inuu heerka uu qofka u gaaro runtii waa tadani akhlaaqi aad iyo aad u liita,
وديكادنس أن أمدنا اللي جو قوي إلهي سبحانه وتعالى هو توبة كانوا أما أرن كان هذا الدعي قف كمر هدي حبنتي سترن كألا هذا الروح إذن هذا إذا حمر يسأل هذا حبن ترن هداني أي مركا إيش كل تحتاجين أو كرؤم حبن بري هل كاسو زينة كمدعم وبمعنى زينة دي حد كواجبني سواء كذا لكن زينة ويبقى تهايو بزينة العينين نظر مركا لقاها لكن حد ما يشكو ما واجبين أما لكن إساقو أما بيها كشبه أما يوسن كشبين أما حبنتي هاشقيسو أما يعني شقين دنبوين بكل عاي لنكيس إساقو زيني كتر لكن ما هاتي حد كمركا واجبني سواء ما داما أنو جيرين وحل الله إدخال وأنا سدا إتماما يان فوق هذا سؤال شكرا وحل هذا هاي ما كشقين كراميلهن فطورة ضئيو راشين كالجيو ويجهرن وان كهذا اللي ما له بن سؤالشان تلفون كوالدتكو يكوي ديان وان شيقنا لكن ما أقن ما يين لدهم يكجي عليهن ما جرنوا المهم سيدا إذا بشقوين كيورب لقبتاي هرت شقل نظيفة ودقو من اسمر كاملها وحد قبني سهدي حلال يهن إن تكول وشيد ما وحد قبني هدادا أجين إن تكون مشقول شيد ما هذا أكتها وإن أدمركها جلال وكيستكتها سنجني أطعما ضن أم راشين كلا صاد البضو أما هذا ديليفري كلا وصل بيا كله حوالا جا صاد البيا أدوه ما أجد وحوله هذا ليه محل كي تجاري آها وحبيحين لها أدوه أنا أما معتاد عادي وضعت بس كيل كام جاري جاي وما صاد في برصد أضو وتها وتجينيسا أكون مشغولين وأتكشقين كرتاح أكون مجبنا لكن مرة ببقى أجو عنده شك يركو صاد جلا هنقطة الشقاء أتكمل جار كده يسجد بحين يسيد بيلك يسجد بحين يسيد لكن عندها هو هسي معركتين ما حنوجه إذا وأنا ملك له عندها هو يقطعنا شقتها كفي يعني إلهي سبحانه وتعالى هكو سهله سؤال شيء ذو حيث قف صوما فلا بنا فقاله ما لقدر كراتا ما بنانا وأنصات الماني وحلو حين فقاله إن أنجيرك اللي قلت لالي كان لكن هدان إن فقه وذن وحوكم الجمنا سؤال شكال وحي الله هذا هدان هلو عمبر عمبر كالنبيريكا زي كما اللي قربها سيد أكتهين بقى فوق هذا وحي دهان وحي الله وحي مستخرجات البحر بدا كصوب بحاي وحي زكاة لكم لها رأيي كان ورأيي الإمام مالك ورأيي أحمد بن حنبل إن كصوب للرواية أولي هاي ورأيي الإمام الشافعي ابن عباس نوحو يريبا عمبر كاي إنو حبال لقول هاي مركو حايد دهان سيد ابن قدام أوصان نقلني عمبر كاكو لول كاللاب مرجان كوحي لما يدي زكا مركا لقو مالها كلي وحال سويحك تعمر من عبدالعزيز إنو خمس أوكا قادة لكن سيد حوق بضان عمبر كوحي زكا واللي قول ليه مركا مالها سؤالشان كالوحي اللي هاي وحانا هاي قوف لبجير لقو كالفوري هل هل دلقضات دلقض إلا بعد مركي دعذي عددي دماتي ما دام دلقض إلا بعد أي دماتي عددنا أي دماتي فرصتك لما جرتا وحماشا ميالان إيجا جاهل بيحي سؤالشا طبعا محنو فهمي هل دلقض بها الوفري هذا دلقض كلا الوفري الله ماشي بحذي ها ولي جانس بحرسن هذه اللبادة كليتها حال واسد حد القضاء الدبا هدي مركه هوينيده ولي عددي اي كو جيرتو عددي انا دمان عددونا واسد ديق سوماني وحي لسو بن سدح بلود سدح بلود وحا اسكله ولا لم يحضن من نسائكم دو مركه انو حيتك كو دين اي كو يرانن قان غاري با اسكله مي ديق ايو كا قوساتاي لكن دو مركه وحي تسنيا سدح ديق دو مركه نو كو كلا دوين ميد با ديق ددغا waxaa laga yaabaa inta badan ragana way ku dhacdaa markuu intuu furo isleey saddex bilood baad haysataa laba bilood ee bar markay mar isuulay u soo laabo waaba dhigigu way dhamaaday marka saddex dhig inta ay tirsanaysaa haweeneyda ninku wuxuu dhigi karaa rajacto midba u harsan laakiin saddexda dhig haday dhamaadaan oo ay noqoto baynuna sugra waxa u banaan inuu dib dambe sida markay gabar ahayd u doonanay u doonto أو ما أركتي نكاح سمايو أو مهر عصوب سمايو تاسع مركب وبنان هل ذا القضاء يظهر سنت هل كذا القضاء تاير هل تاير بيكون تاجين الضوء دلعه هرقك لسعانيا
su-aasha kale waxay leedahay magaciisu sheegay nuur baan deganahay buu yidhi wuxuu yidhi marka aan keligii tukanayo cibaadada dhegahayga ayaa maqla tusaale markaan sujuusanahay wixii aan markaan sujuusanahay markaan aqrinayo oo dhan waan maqlaa waxaanse moodaa buu yidhi in keligay inaan siraysanayo lakiin wuxuu aan maqlayaa buu yidhi marka wuxuu leeyahy salaaddeedu ma burta labo qaybta labaad intaan u iman dabcan hadda waa tilmaannay markaad tukanaysa adiga inaad ismaqashis waad u qasbanta sirka laguu sheegay alimaam anawi muxuu nagu yidhi hadda kitaabkan hadda ka baxnay darsigii hadda ugu dambeeyey atibyaan fii xamalati aadaab alqur'aan wuxuu na yidhi bixayu yusmicu nafsa isaga ismaqashiinayo laakiin maha siraysigu maha inaad bishimaha isku qabatid maha bishimaha waa inaad dhaqdhaqaaqaan carabkaaga waa inuu dhaqaaqo xuruuftu waa sida inuu usoo baxdo dadka kalena ka ilaali adiga ismaqashii macnahaas way macnaha loola jeedo marka taas waxba kuma jabna su-aasha kale oo uu raaciyey wuxuu leeyahay markaan qur-aanka kitaabka aqrinayana mamarka qaarkii waan halmaamaa inaan kordhiga iyo hoosdhiga iyo shadkii inaan ka tago dabcan taana waxaa ka muuqata in axkaamu tajwiidkii aadan baran waa muhiim inaad baratid maxaa axkaamu tajwiidku carabkaagu marka uu saa u laylsmo adaa yaqaan marka meeshaad shadi lahayd meeshaad godi lahayd meeshaad dheerayn lahayd waa muhiim taasna waa muhiim inaadan ka tegin maxaa qur-aanka haddaad aayaad kordhigan aad iska godid mid godniin rabta haddaad hoos dhigtid macnaha dhan baa isbedelaya shadki haddaad tigtid macnaha isbedelaya waa muhiim daruuri wey haddaad sida aad sheegaysa aad u aqrisid qur-aan maadan aqrin wax kalead aqrisid isticjaam baa lagu magacaabaa saa darteed waa inaad isku daydaa dhegayso in yaro hal beij oo aad sugtid oo aad macalin ku dul aqrisid ama meel ka dhegaysatid baa waxay ka fadli badan tahay inaad qur-aankiibaa dhameeyey waa sida uu noo tilmaamo imaam anawi su-aasha kale saddexaad uu raaciyey waxay leedahay waxay tahay ma sugan tahay tobanka dambe ee ramadaan in laylatu qadarka uu ku jiro litir isdhaafka ha oo insha allahu laga bilaabo wiika soo socda habeen dambe waanaan u tabaabashaysan maanta waa 19 sooma waa inaan u tabaabashaysano laylatu qadarka wuxuu ku jiraa tobanka ugu dambeeya gaaraan habeenada tira isdhaafka ku jira inaan ku dadaalno ilaahay aniga idinkaba hana waafajiya wuxuu leeyay walaalka kan berri waxaan leeyahay talaal waa talaalkii vaccinationka ee coronaha loo qaadan lahaa ka waran soonka waxba kuma jabna hadduu vaccinationka yahay maxaa yeele maaha mid jirka nafaqo kusoo kordhinaya waa istalaali kartaa biidin illahi subxana wa tacala iyo talaal walbaba keliya midda faleebada ee raashinka wadato ee nutritiouska ah taa un baan diidnay gebagabadii waxaan dhihi lahaa dad fara badan baa duco soo codsaday waxaana maraynaa maalin jimca weeye dhagaha fura waa maalin jimca ah casir baan tukanay maqrib baan dhowraynaa saacatul ijaaba lagu sheegay labo waa soomannahay saddex beytullaahi baan dhex fadhinaa afar daacaan meesha u fadhinaa shan idinkana ilaahay darti baa meesha u dhegaysanaysaan ilahay darti baan u sheegayaa inteennaas haddaan waxaan ku ducaynayna aan niyadda meesha keenna ilaahay subxana wa tacala aqbalaya kow waxaan ilaahay subxaana wa tacala weydiisanaynaa allahuma innaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu cana ilaahu laylatul qadar na waafaji ilaahu dembigeenna dhaaf ilaahu dembi waalidiinteenna dhaaf oo kuwii na dhale dembigooda dhaaf aabba iyo hooyo dembigooda dhaaf adeere abti dembigooda dhaaf eedee habare dembigooda dhaaf waxaa nala dhasho o dhan wiilo iyo gabdho ilaahu dembigooda dhaaf macalimiinta ilaahay wax nasoo baray ilaahu dembigooda dhaaf asxaabteenna kuwa nool iyo kuwa dhintan dembigooda allah dhaafo xaasaskeenna ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo ilaahay caafimaad ha siiyo dembigooda allah dhaafo owlaaddeenna allah ha barakeeyo allah noo ilaaliyo ilaahay subxaana wa tacala mustaqbalkooda ha hagaajiyo ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in waddankeena uu islaaxiyo oo dadka quluubta uu isku keeno oo ilaahay subxaana wa tacala uu ka dhiga dad midaysan oo meel kasoo wada jeeda in ilaahay subxaana wa tacala dadkaas ilaaliyo oo dhiigagooda ilaaliyo oo hantidooda ilaaliyo oo qaxa ka ilaaliyo ilaahay subxana wa tacala an weydiisanno waxaan ilaahay subxaana wa tacala ka baryaynaa jalla wacala wax alla wixii duco meeshan soo dalbaday in ilahay subxana wa tacala ka aqbalo dad fara badan oo gaar ahaan dadka magaaladana la degano ree oslah oo raggi dumar isugu jira isbitaalada ku jira ilaahay subxaana wa tacala ha caafiyo caafimaad degdeg allah si inta dhimatan allah u naxariisto dad kaloo adduunyada daafaheeda oo su-aaluhuna ay ka imanayaan meel kastoo la joogaba ilaahay subxaana wa tacala inta isbitaalada ku jirta allah ka soo saaro ilaahay subxaana wa tacala quluubtooda ha dejiyo dembinaahuna allah uga dhigo cudurkan nagu dheeraada ilaahay subxana wa tacala dhinacay noo dhaafiyo ilaah ummaddu way bislaatay ilaah ummaddu waa ibtal ilaahay subxaana wa tacala an weydiisanna ummaddan
ابتلada ay ku timid in ilaahay subxanahu wa ta'ala ummadan uu ka qaado ilaahay degdeg ha nooga qaado oo quluubtana ilaahay subxanahu wa ta'ala isku furo ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna ilaaliyo kalimatu laa ilaaha ila allah uu ka dhigo waxa ugu dambeeya adduunyada aan kaga tegin ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dad muslimiin ah oo islaamka sida ay tahay ugu camal fala aanu naga noqon mid afkeena saaran soonkana soomin allah aqbal oo salaadeena allah aqbal oo tobanka dambe ilaahay nawaafajiyo oo laylatul qadr allah nawaafajiyo inta duca naga soo dalbatay aan xusuusano intaanan xusuusan ilaahay qof walba muraadkooda allah sa qof walba muraadkiisa isaga garanayo qof kastoo ininka muraad buu leeyahay muraadkaaga adaa garanaya waxaa laga yaabaa inaadan sheegan karin inaad ka xishoonayso ilaahay muraadkaaga ha saal ilaahay dadka kurbada ahayse kurbada allah ka qaado ilmo xanuunsan oo guryaha jooga allaha caafiyo dumarka xanuunsan allaha caafiyo dadka dhibka ku soomaya ilaahay subxanahu wa taala garabkooda ha galo inta murugaysanna ilaahay subxanahu wa taala murugta allah ka qaado ilaahay subxanahu wa taala si gaarana waxaan ugu ducaynaynaa reerka sababna ugu noqda darsigan inaan aqrino oo ma aragtay mas-uuliyaadka nagalaga wareegay intaan ducadan gudanayno ilaahay subxanahu wa tacaala ha caafiyo oo xanuunka ha ka qaado ilaahay meesha ay joogaan ha ku dhowro ilaahay subxanahu wa tacaala weydiisan inuu jawaadun bar ra'uufun raxiim intaan awlaad haysan ilaahay awlaad ha siiyo inta haysatana allah u barakeeyo kuwa suuqa aada ilaahay subxanahu wa tacaala ha soo qabto waxaa kaloo duca gaara mutaystay dhammaan walaalaha ee hawshan usoo taagan ee mar walbaba ee duubitaanka iska leh ee aan leeyahay mathalan walaal hadda ee ag jooga oo maaragtay ismaaciil iyo sugulle ma aragtay walaal maxamed oo hawsha dhanba bejka operationkiisa wada cariif iyo cabdikariin walaal nuur oo hawshan dhanba wada oo maantana kilibyada uun ku mashquulsan wiil baa ka xanuunsan ilaahay subxanahu wa tacala ha u caafiyo dhammaan qof kasta innaga naga mid muraadkiisa allah sahlo inahu jawaadun bar ra'uufun raxiim inta aan ka tegana ilaahay subxanahu wa tacala muraadkooda garan kara ilaahay subxanahu wa tacala ha u sahlo wa ila huna billahi tawfiiq.